السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كله وناكسن دا وضيال دقيستيال دادك كوحنا المغل ريديو ميل كسيد كسبنتين سود وادا ومارك ليو برنامج كي كولانكا غورفاين تا ويو أنا قيد صاحب كي جمال أحمد عبدي وكانم دا بحضا مغل ريديو ومعلن وحن جعلها هينا نغورفاين موضيع فنتي كسابسان دالين يرادا وليبا waaridin badan ajecelahay in ay wax badan ka fahmi doonaan een wax laga yaabo arinta laga dhaliyo waalidin badan saameysay een marka la saameysay caruurtooda inay ku dhacday een waalidin badan inay iyaga laftooda ay feejignaan u qaataan xogta ku jirta waayo xogtu waxa weyn waxay wadada ay ku fureysa wax badanna wax laga yaabo inaad wax badan kaga ogaan karto een موضوع ayaa wuxuu ku saayeen waxaan in sha Allah ta'ala gorfayntoona inta badan waxa soo noqnoqota een dhalinyarada wadamadan ku nool ee Europe in aad loo arko iyago dhibaatada waxa loo yaqaan daroogada ku dhex jira marka waxaan doonayaa inaan isdul taagno sababaha dhalinyarada ku dhiriya in ay daroogada galaan ama hiibiyaan ama isticmaalaan iyo sida loo garto waalidka laftiisu sida uu garan karo in ilmihiisu daroogada ku jiro ama ka ganacsado ama isticmaalaba inta badanna waxa ay wax soo baxdo marka la baaro inay sababaha inay ka ganacsadaan inay yaani inay aad ugu riixdo macallin soo dhow waa dhawahay abdushakur aad baad maadsan tahay aad baan ugu faraxsanahay inaan caawalan kula joogo Jamal mar hore uu ka hadlay arrintan imikaan uu ka hadlayno haseeshe waxa jira wax soo cusboonaysiinaya in ingiriiska dhalinyaro isku dishay dhalinyaro badan ay xiran yihiin magaalada Oslo lafteeda in maalmihii ugu dambeeyay la hadalayo dhalinyaro yaryar oo degmo xaafadaha Oslo kamid ay in loo gaaday iyagoo da'dooda xitaa aanay qaangaar gaarin iyagoo bahashi cabaya ama isticmaalaya in iyagana la soo helay wax laga qoray marka balayna Soomaali ku jirteen kale iyaga lafta wana sii gudagali doona marka loo jabar weydiyo jamaal horta sida guud maxaa dhalinyarada ku riixa ama ku dhiirigeliya inay daroogada galaan cabdishakuur aad baad mahadsantahay waxyaabo badan baan isleeyahay waxaa lagu sameeyey baaritaano badan qoraalo badan baa laga sameeyey saad hore saad sheegteen dhowr jeer baan ku hadalnaa arrintan laakiin waa arrin mar walba aan la isxasuusiyo maadaama wadamada qurba ama adduunka waxaynu ku haysanaa dadku haystaan waxa ugu qaalisan ugu qiimaha badan waa ummadka marka taasi waa rubikeenaysa inay la soo celiyo barnaamijyada oo la yiraahdo dadka wacyigelin in loo sameeyo marka hadii aan isdul taago waxyaabaha inta badan caruurta ku dhaliya ama sababa inay galaan waxa ka mid ah ilaasho qodob baan islaahay qayb ka yihiin midda kabaad ma aan abdushakuur waxa weeye qoysahaas inuu dadkeena ay yihiin marka qurbaha joogaan waayo inta badan waxaanu iska nahay dadka qaxootiyo waddankan nimba maalin buu soo galay soo galisaasina waxay keenaysaa marka in waxyaabo badan oo caqabado marka la kulanno waxaan inta badan baseka waa nolosha aynu kaga noolnahay wadamada qurbaha hadii aanay qoysahaan waayo inta badan sida celcelisaan waxaa la yiraa dadka Soomaalida waxay haystaan familyga ilaasho qof marka shanta qof marka la yahay waxa laga yaabaa in marka qaarkood ay sababto inay familyga degaan ama ay helaan guri laba qola ama saddex qola waxa ka badnay sida aynu ognahay wadamada aan ku noolahay in loogu talagalay marka horeba qof kasta guriga ku nool inuu qol gooni ah yeesho deganaado taasi marka waxa imaanaysa marka in meesha inuu isdhaaf yimaado marka qolalka yar ee celceliga aan ku noolahay qayb bay ka yihiin caruurteena inay daroogada galaan waa ay qayb ka noqdaan barnaamijkaasi waayo ilmihii ma haysto meel uu istaago ma haysto meel uu hawliisa ku qabsado ma haysto meel uu cashar kaga shaqeeyo marka taasi inta badan waxa ka dhasha marka ilmihii guriga ka baxo dibadda u baxo oo uu helo sidiisa soo kala qaar la mid ah oo iguna gurigoodii meel boos ka waayay oo dibadda u soo baxay waa qodobka koowaad baan islaahay way suuragelinaysaa waxaa kaloo yadna inta badan qodobka labaad noqonayaa arrin aad iyo aad waxaa inta badan jirta in wadamadan qurbaha marka la joogo sidoo kale dabaal u dhacday in doorkii aabuhu ama roolkii aabuhu meesha ka maqan yahay wixii doonaa waa sababo badan baa jira laakiin sababaha ku dheeraan mayno laakiin inta badan waxaa dareemaysaa boqolkiiba sideetan inuu qaybti aabanimadu ay meesha ka maqan tahay maadaama inuu u baahan yahay aabuhu noqdo mid kale role model wax loo yaqaana ama inuu u baahan yahay aabuhu ku daydo markuu aabihii meesha ka waayo waxa laga yaabaa hooyadiina marka inay ilmihii u taagan waayo hooyo shan caruur la milix yaa laba toddoba ama sagaal leh waa laga yaabaa mid uu yahay sanad inuu jiro ka weyn uu yahay magaraasa toddoba iyo toban milix iyo toban marka waqti ay u qaybisa ma hayso mana dabooli karto baahida dhalinyarada
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن سيبوا لي بقى باش فكرت كنا عايه وين كنت بدو دالي لكن ابياشو واحد مدة اني يسون سايت هايبا اني مشك مغيين مركا مركو اني كوايا ابا مقرانيسا دي وحوش قال لا تاليا ارمينست كلا شكيس دبا سودا تريننج كجيا كبده سو عيرسيا ان لا حاله هدا ديبات تمد ديبات لا كيبسد وين ابا سو ابي اما المي تس ودت تسو مركو وايو هذا كبحية، هذا كبحية، وكان صحابه هليا، تقول له ويسوليا، خلاصنا قيب أنت بدك تعي، بدك بس الدحال إن الله قيب بكون قريه وحوي دجان كأو كنوا اللي هي المحاسي، وأقول أنت بدك تقدرك حيكونوا اللي يقولون هلا يا قرن الدولة أيدك دجين، السومر أنت هذا بدل، هذا مريكا نقطة وعنك هذا إنجليز كان نقطة وعنك هذا يورو نقطة وأساس وكله، ودك إنه بينكم بقيب كي، وكا قريه أنا أنت بدو واحد دجان دتك فقر يعني ولاش لو قيميو، أنا هاي سنين بقارا خفلان. وقف مركو جوري دبي دقي وحوي وحوي معنى هدو أبود ما لقينه يسوق دورته مش وكده دقي وترك أما مجاله ده مش كان نور عليه وهاي ما أبودين جوري كريستو ما أبودين سجين يستبر دوم بعمل خط فرنسا ها مركي دولة دي وراها ميل ما هيستو ميل بالغ بتوري أما كاسة مركان ميل عشان ما حين تبدأ نقارن يعني ميلها جوريها دولة دولة عائلة راعي أما حافظها كرادة شمال وهاي مركان يمكن وتكت ميل عايد وكره وهاي كور هذين يعني جوري جو وتشمن هيك كرام وكور جو وتشمن نحن نقارن يا ملا أنت بدنا تجنب قاعد دقين هين ملا مقرصة رفقة ملا إنه رشف يعني كتير بنقرية مركب قف مركب على قطوره يدد بدنه نوع عاصم ولد ولد مركب قرر الله صوت طوره ها من ملا قصوت طوري محد عايز مركب إن مش وحكي بلامي دقان عصب واحد مركب كبلامي صار بنير عصب نوع عصب بكر بلامي صار مركب أنت بدنا سيدني أقني حافظتك قاعد تجنب قب دين أما حافظها قريها دولد وملا قب دين كرايم كدنبية إن دبتوه بدنا بروك هيا له مركب تحسين أنت بدنا دقان كويمو كنوا لي أمو كوكريانا غيب عبد شكرك قادتها قلب كأفراد السنة إسلام وقلب كان كيف يحوي إسكول العروت على دجانية واي وحوي المهي قص بحوي إسكول دكتور وده مثلاً نشوفنه إسكول كم كحمل نقارن يا سين وشجنة مركز دولة دي أي تدك مال كور رسول المينا وحق يعني إسكول كم ماشى كوي على مركز واحد نقارن سويه واحد سلام مركزه مركز المهي مركوي ما درب لين إسكول كولار دكتور مقرص الدروجة كوجرت أمر دبعت السمينة يا أمر رش كدا عي السنة سد بيرو مركز وقليه مركز إسكول ده عروتون ودجانية عنا عبد شكر قيب بيخت هاي ووحياه بعد اللي رجلي عررت إني هلال أما ضروقة الجلال قطب قدام بيا ما قطب عشان هذا سلي وحوي سلف تزو المان صح أصعبته ليه مركب وحول دويس وذا قبصان سايا وأنت بدل نسين ورش إني واحد نقرص قطب كيد دجان كي نقرص وإلمي دجان كونوا لابو سامينا يا إسكول كابو سامينا يا أصعبتي سينو سامينا سا مركب إلمي أصعب ملك اللي كمهل يو حافظ إنه دجان بأصعب قسم السنة يا وحكر أصعب قسم السنة يا إسكول كابو دجان يو مركا أنت ومركا نقطتهم قرصة ميل أنو رشود في عنين أما ضل لقصة ورية مقرصة إسكال دبعتها سورة ورشة فقرية كتيرة هل كان مركا وحكا بالعام يجوي أه المهي مركا نضد كام مجتمع عام ماشي وكلون ينقيد كل غضب ويوى تريد بيا كابلانية نورش سامين بيكو ينسى ديجان ديجان كيها لكن شمالو قضب بضاني سي مركا دو يكتو ويسكو حريهين سي مركا دو يكتين ويكال مدح بنانانا يعني صح يعني والدك مركا اللي يراهضو مثلا دادك مركا قويد دولدي الدقين يهين يراهضا ميال الصواء اكتا والدك يعني قضبات غارة دين نحق الله مركا غير والدك خيار مولين يراهضان هل كم الدقين ميال كلام ربنا مي وان انت بضان حاقو ميال نسيو حوية مادام وادي قعنت لقوها ايه وان لعي كابحين ها وقفت اللي هي قعنت لقوها يو الله بيلين ايو مد دورك رتمشاد ودكيسي وان انت بضان حلو ان مركا دادك عايد وقلت هذا قوري سور راتسو هدو حتى قوري سوه له guriga waxa la eegaya qiimaha uu dejiyay marka qorada caadiga ah lacagta bixisa marka inta badan basecode wuxuu ku base gareysan marka arinta daba galay waxa weeye in ay caayid dadka u soo gaysay guriga ugu jaban ee ugu raqaysan marka la boodi karo gurigaas inta badan waxa weeye gurid ajnabi ay leeyeen dadka kareeyaan ama waa gurid dowladda ay leedahay oo dadka masakiinta waxba ay soo lagu tagal marka taasa inta badan keysa laakiin abdu shukur midba muhiim waxa halkaas aabayaal Soomaaliyeed ama waalid Soomaaliyeed aad u digtoon oo dibta ku jira laakiin caruurtooda geysta iskuulka kale يقول هلك هاد دقيقة أي ملك على ها مركب مد دورك أنت مش هاد دقيقة لكن إسكوب كل ما أقول لك أنا بدورك أنت هدي مركب هذا دقيقة بودو واللي برسول الله حكى سعوته حافظ هاد دقيقة أنا إسكوب حقوق براني
إيجي يم ملك هذا إيش كلك؟ مرك وارد كسوتش يدي ودوني نلمه سبحانك لو إلى عليه. مرك هالك إلمان يا سحبتي أنت قلنا وارد وحسمان يا سحبتي إيش كلك كحرية؟ مرك وارد كحلقة بس حلو رعية ترينين بوجيني يا كبد بوجيني يا بضبال بوجيني المس حلو رعية ولا عليا. مرك إلماس إنه ببد بادي يا مركز. إن وهاك إن قط بضع مرك السامين يان وارد كلفت يسي إن ميو أوجان كرية المه سنو واحد رح قالي سدو وارد كوكو أوجان كرا يعني المه إنه You know, إنا جينا قات كي نوجد شرط إنا جينا واحد لقى مقات كي نوجد قطنا كي مركل الشباب هلا كي قات كلك مركل الشباب ده نوع كنا قات كي من أما أي قريب كم يهين مكرس الشبكة ده مركا يعني كجعل صد دروجات ووالدكم من قياس كديكان كرو قياس كديك كرو مركا بفهم كرو هديا كبرات سوق تحوي الماهر تمرك ورئيس اللبس كيس بدله تمي سايس بدله مقرها بيسك بدله إيمو حركة ساق وروح بدنا السكر يفرش كها ومدو هذه أفضل حماضي أضع درة يك أي كم وقت مقرس النورال أدلوا أه سالو كل مركز يمكن مرتين ميلها بقدر أصلا يكون لا يدان يرتاح كجنا حسيت وضع كسم كات شو قدر عدل يعني وضع كسم قدر كبا قدر جو قاي أصلك باك مغضة تمي مفرنا يان إسكب الدار ما يرشوا حاسي يعني المها دروجة دي يبني السلعة كم وضع وضع كسم والدريم سمك كابي المهني إنه دروجة كتره وعروتين غير كيسة هاي إنه كدوين جاي أضمن كم مقهى واركية. قطب كلام هذا وحكم مدعى بشكره. الماس بحب بلا مركب إنه حرات بشبط. إنه والد كجكارو إنه والد كلام مرمو إنه حد دونس كير هذا إنه وح كلام مسا احترام كوه هي فاميلي أما احترام كوه هي هو يده أما احترام كوه هي ولادي ومر ربع هذيل هذا وحراقية ودق على ميا لبت عشانين تبغى ولا بقدر ما المس بدر كاسن وتحسن وكنتا. قطب بس ده هذا كأبي هذا إنه وحساب بدن له. الما هدي لو قارك إيش هو موبايله بدن أما تليفونه فربنا سوبر سيتا تحسين عم شكره قيد بكات ساي وهدي الما هاجي الموبايل كرو يبيسي عاد كارثة ما أنت إيش هو هاي استيلا دور موبايل صدع عفرشان واحد دريم استمر كأني ماشي واحد تيران وأني ما كك كان عصاد الرجال أنت بدن واحد استعمالان موبايله فربنا وايو نت فرقي واحد السيستمية بدون كل هاجيان قارب بدن بكون حرين جاي مر موبايل بلقى سوا عيا مركا آدي آد واحد أكيس عاد ده رقتي الما هاجي اللي هو موبايل سيتا ما صدع موبايل مركا وين الدريان تاني جرتوا هوشة الرجال إنه الماس فرح الله قال واي وقف قبل هذا كا المير هنا وقف هنا نقطة وحكي لي وقف هنا وقف كعادية هل موبايل وقاطع بشكره إن هدي عن قصص على قطب كأفراد المه أدوجي يقول جيمين تروح بلعبة إنه هبين كده حو ونسوهين ما كان مكان دارتين ما هجور دحيح سويد دحو خور دحيح أما صغير قابل يوسع على ضمبي ها أما وقتي للصحة يمني أضرب صغر عيا أما وقتي حس عضة تحسين أنت بدو حبا على بدا لو قرت وين هدي يشار ما كان عارف المه هو وقت الدم بيبني مركب وقت الدم بدل لماذا وحال الصعداء وحد دليل مركب مكاسي من السكر سوى عبي ملاقى كل عيال خشي شد سوى عبان ملاقى كل حاجة بينه مخبر عماء بلوت كانوا صوص ميو مركب دو المهبة بلاب إنه الدحاء أما وقت الدم بقول لي ماده السويدي سوى بتكين سلماري وقت جا عادي بقول لي من تري وحال جديد مكاسي وايو وفق الدم مل بلجوجي ما بقول كم غيره أما شقة لجوجي أما سكول بلجوجي أما ترين بلجوجي هذا ما ليش ليه خلا لجوجي لكن الميون ولك ملك وين هذا مر وبس هذا حق رجيم ماتوا وبعدين خذ دم صو قرعة أما هو بالعوير وضحه مركا واحد يوقف كوالدك وحلو بي وتحدرون هذا طول محاد عين هاي سبدلي إن قلب كشنا هذا واحد يسلم هي ما حد دي الماها سيل قوار كنر قالية وما ذكر لو يقدام ماركها أما إمك على قصة إن يرى ولا يرى أبي مشقى هو يدي مشقى يسو إن ضد كا عيدا قاتو كم يجي هذا روح على قصة يسوق حرين شاكد روك نو دولار كمان نايك أما هذا داسون عبو قال السنة تعرف تبي تقول نوقف جوالك يا سويدي إن المهاجن مشقي والعك موجود هذا يقول العك ماتين عقو حنك كان وعقو رنا يند أنت ما نعرف تصحيح كمان قصة عم هذي إن كمان والله على صح أصعب تود ما ديك وأرفت ما أدري كويه وين كم قال لي ما دو شو قال لي ما دو وين لي ما دم قصة شاكات وين هذا بقى لي سيدي دم باريس تعرض ما هرونا قصة وين ما حد سات شاكات حرر نكور أم حرر الله بكرة دولار يا كمان قصة كون دولار ود مشقي دت كم ودت كعيرة قاطه مركا إسويدي مركو ما بركا قالي أقول قليل ما أتو حقيقة حقوقك هني أضل على هم مركا بدرينتيد
ilmahan qayb ku jira doorada waa ilmuhu inta badan waa dhalinyaro la soo maray ablaha iyo wiilashu waxa jecel inay dhar qaali ah dhar ah xarrabadaan inta badan marka dhakii qaali ah wax leey anaga ku yibinina jaakadki baa la siinaya kabi baa la siinaya laakiin hawl kale la galiyo markaas oo si kale looga faa'iideysanayo inta badan waxa baa sababta waxa markuu ilmihi waalidka lacag wuxuu waalidka lacag ma hayo marka yiraahdo lacag isi lacag ma hayo mar saddexaad uu lacag ma hayo yiraahdo waalidki marka maxaa dhacaysa ilmihi marka uu lacag raadsado waayo ilmaha wuxuu rabaa dharka qaali ah dhar wuxuu dhaw udhka qaaliga xidho kadib markii odaygeysatin waxbuu ka waayo xitaa dadkan waxa inta badan arkaysa haddii xitaa wax ilaali helayna siyaabo kale oo isticmaalaya mahgudan u galaya afrika guryana kaga dhisanaya ama meelka waxaan markaa dan waayen caruurtan ayaa inta badan lagu isticmaala inta badan arkaysa qofkii waalidka wuxuu ku mashquulsanaya inuu lacag ururiyo nin odhanaya anuu maamul goboleed baa lacag ururinaya nin odhanaya walaalkii baan gaadho iibinaya ama gabar le walaashii baan guri u dhisay baa arkaysa laakiin inta badan ma arkaysid qof odhanaya ilmahaygan baa doonayaan lacagtan aan qaatay tusaale kale hagbado kala ayaa liisan ugu qaadaya wax ugu qabanaya inta badan markiisa sanadkan aan wax yani uu ka farxiyo ha waa inta badan waxa caruurteena marka wax loo iibinayo waa in bala laga garo iska soo iibin ma marka maalintii markaad isagoo yaray ninku bilood magaraasa wuxuu rabay in loo iibiyo dib markuu bari yiraahdo waxa uu baan jaakada $2,000 reerka ba $2,000 ma soo gasho kadib markaa taa ma hayo ilmi kaama yeli markaas dhibtaas ka bilaabmaysa marka wax leeyahay marka taa labiskana waa lagu garanayaa in ilmi qaaliyo soo qaato ha kaba qaaliyo ha waa calaamada kamid marka lagu garto waxa kale oo ka mid ah magaraysa ilmo marka dharaartii oo ka inuu qolka soo bixin dharaartii qolka ku jiro waxa kale oo taa garab raacaysa qolka in lagu galo ma ogola oo xitaa waa bidda marka aad qol haysto ama meesha marka ku nooliyahay haddii marka aad qolba ka dhexeyd arkaa haa haddii marka ku ka dhexelaba halkaas uu maadhor isku dhabaya mobilu kala dirax boostka wada ma soo baxayo taasina inta badan lagu garto waxyaabaha calaamada guri haddii loo soo galo qolkiisa in la galo ma rabo ma ogola inta badan waxa kale oo inta badan lagu gartaa magaraysa asxaabtii uu lahaa isbedesha waxaad ku arkaysaa dad magaraysa inta badan ajnabiya oonad horey u aqoonin dadnaad inta badan qaabkooda una ficnay baad ku arkaysaa marka asxaabta ula socdana qayb bay ka noqota waa la dareemi karaa markaas waa ilmi yara iskuulka dhiganaya qofka fiican ahaa ciyaalka jaarka yaqaanee iskuulka asxaabta la wax laga yaabaa dad intoo ka baxsan marka ayuu la imanaya oo ah dad inta badan muuqaf marka u eg waxa loo yaqaana gangisko kale ah marka asxaabtiisa u raacayaana inta badan qayb bay ka qaadanaysaa waxaa kaloo qodob kastada ugu dambeeya uu noqonaya cabdishakuurow ilmahana markaa wixii guriga ka socday baa aan qayb ka noqonayni inuu cuntada guriga cuno ma rabo ma cunayo marka gurigu dadku meesha wada fadhiisanaya la wada hadlaya ma imanayo inta badan wuxuu isku dayaya inuu familyan ka dhex baxo uuna qayb ka noqon nolosha taale guriga ama qofkii dee adoogaduna ilmahaagii meel kala laga maamulaa markaasi marka muuqaal ahaan buu kula joogaa laakiin jasadkiisii iyo jasadkii markaas laakiin maskaxdiisii dareenkiisi waa kaa maqanyihin marka waxyaabahaas inta badan cabdishakuurow inta badan ay tahay inay waalidiintu ka eegaan waxyaabaa lagu garan karo ukale waxba kale way jiraan laakiin intaan soo ururiyey waa intaasaas ilaa 8 daqiiqo lagu garan karaa ilmaha inuu markaa ku jiro ama qayb ka yahay shabakada daroogada caruurta marka inta sadex isticmaasho waxaan filayaa runtii waa qodobo oo min qiyaas ka dhigan karo waalidku jamaalow ilmuhu marka uu yacni dhex galo bahasha daroogada dabcan dee miyuu reerka ka guuraa mise wuu la deganaadaa goor muu soo goosa inuu reerka ka wada guuro waayo caruur badanoo reerkoodaba ku noqon baa jirta oo dee magaalada iska dhex joogjoogta ha way jiraan waxa badan inta badan ma helaan meel ay si joogtaa ugu noolaadaan waa inta badan nimanka u dhiibiya daroogada ka ganacsanaya ayaa gacanta ku haya nimankaasa markaa waxay geynayaan dhalinyarta in guryo ku ururiyaan meela seexda yidhaahdaan waayo nimankaasina ma ogolaada inay inta badan caruurtaas guryahooda tagaan waayo waxay diidayna gacantooda ka baxaan oo lacagtaa markay u dhiibeen ama ay isticmaalaan ama si kale looga aftuurto oo waalidku waxu sheegeen ama dad kale ay raad ku yeeshaan marka nimankaas inta badan meelaha ugu talagalaan bay ku hayaan qoroobe meelaha ay leeyihin bay ku hayaan inta badan marka hadduu ilmo daroogada galo guriga uu ka guuraa hadduu markaa guriga yimaadana waqti dambe loo baahna inta badan yimaada cabdishakuurow marka cabdishakuurow mid kale idna muhiimo sheegaan inu qana daroogadu dee khamridan oo kaliya maaha kiniinaa jira waxyaaba kaleo laisku mudaa jira waxyaaba kaleo la qaataa jirta markaad xashishada ugu daran soma noocyada kala duwan xashishada xashadu waa ta ugu sahlan ee la cabo laakiin waxaa jira qaar laisku mudo qaar waxaa jira sanka laga qaato qaar waxaa jira meelo kaleo jirka laga qaatointaba way iibiyaan inta waa lekara midal waxaba kasii khatar badan waxaa jirta imkaxba intarka laga dalbada ilmi wax laga yaba intarka ka dalbado oo guriga ay ku yimaadaan kiniinoo kale marka haduu kiniinkale in mahla wado kiniinkale muxuu yahay in qofku waligi daba galaa fiican aa kiniinka anagaa dalbado training kan isticmaalo muryar badan inay soo baxaan tayl ka yeesha maaha waayo caruurteenna waxaa laysku dayaa si looga faaidaysto in looga faa'idaysto marka in dadka waalidka ay ogaadaan inaan khamrido kale ina daroog ahayn waxyaa badan ka daran inay jiraan wax kastoo noloshiisa kusoo kordha inaynu waalidku la socdo aad iyo aad bay muhiim tahay taas
jamaal oo marar badan waxa dhacda yareen in ilmaha sidaas sheegtaba waalidiinta qaar in ay dareemaan in ilmihiisu uu hawlo galay laakiin ay ka xoog roonaato ilmuhu in waalidka qanciyo taasoo kale marka dhacdo muxuu waalidku samayn karaa wuxuu samayn karaa qofka waalidka horta inta ugu weyn waa qofka haddaad ilmahaagii haddaad fahantay waxa ku jiro xal baad raadin kartaa waxaa inta badan yadaa inta badan arkaysa qofkii waalidkii oo runtii wixii meesha la iska dhatirayo oo aan waayo markaad inta saasoo kaad ogaatay ilmahaagii in dhibta ku jira caawima la dalbada caawima dowladu bixisaa meelo badan kalaga caawiyaa jira waayo waxa imaneysa mar lay dhibatana way qarxaysaa mar aan waxba laga qaban karin laakiin marka u horreeya qofka waalidka dareemo waxaa jira ururo badan oo ka shaqeeya daroogada waxaa jira wax laga maqan karaa noor iyo kale ruus telefoon baa jira oo qofku garaaci karo oo talo laga siin karo laga caawin karo isla markaaba waayo haddii ilmaha marku soo bilaabo haddii laga qabto oo markaa xal loo raadiyo way fudaanaysa laakiin marku waxaa la galo baab uu nolosha ka dhaco dee hawada maro waxba lagama qaban karo inta badan laakiin marka ilmaha dee caruurtu way kala indha adag yihiin qaar baa waalidkiisa ku muquulinayo oo waalidkana uu run u qaadanayo sidii saxda ayse marka qaar waxaa laga yaaba inuu ilmuhu laba wajiinaan isticmaalo marka qaar waxaa laga yaaba ilmahaba inaan calaamadahan laga aragba sidiisi barayt u ahaado marka qaar waxaa dhici karta inaan dharkaa qaaligaba qaadan bas aan loo dareemin uu hawshiisana hoosta ka wado taas ma dhacdaa way dhacdaa waxa weeye aniga maadaama macalin ahay waalidin baa soo xiriira waana meelaha lagu ogaaday ilmaha ilmihii marka horeysa dadad waxay yar dareentid macalinka weydiiyey iskuulka la hadal hebel baryaanka war xaaladu seed waan waan marka kale macalin baan ahay ilmaha dhalinyarta maalin waxaa la joogayaa ugu yaraa 8 saacadood aniga uga xogaalsan hooyadii aabaha dhalay marka haddii anigoo kale ama macalinka markaa iskuulka u dhigay ilmaha haddii ay weydiiyaan xog badan badan uu macalinku ogyahay ama iskuulka taala ayaad ogaanaysa markaas marka marka lagu dhado ilmahaagii iskuulkii ka wareetay iskuulkii daaduu daroogada kale markiiba casharadii seedii uma soo celinayo sigsaag badan baa imanayaa habsaan badan buu yeelanayaa in iskuulka wakti dambe yimaadaa dhacaysa marka inaad dhukaasa laga bilaabaa inta badan iskuulka la wareysto oo xog la raadiyo intaan magaraysa la tallaabo qaadin marka haddu ku dhado ilmahaagii wax walba waa caadi weeyaan wax walba caadi laakiin iskuulka maxaa ku dhacay baad leedahay sidan macalinka leeyay waxana meesha yaalla waayo iskuulka waxa weye tallaabo kastoo qaada waa la qoraya haduu absikimaad waa la qoraya haduu casharka keeni waa la qoraya de markaa iskuulka caddayn buu haya ilmaha ka murmi karin markaas marar badan sidii aad carabkaba ku dhufataad sheegtay waalid badan qaar badan oo kamida waalidiinta weliba ragga waxa laga baa inaan iskuulada ku xignay waxa laga baa inaan dee ka rahayn dhalinyarta oo dhalinyarta iyo hooyooyinna isla baaxa degayaan marka haddii uu aabuhu iskuulkii tago ama hooyadu ay tagto waxaa laga yaabaa inta badan mar ay lala soo xiriirayo marka intee legba waalid ku xidhan yihiino ay la socdaanoo balad intaad ka aragtay waxa weeye horta aad iyo aad bay u adagtay inta badan waalidiinta soomaalida markaan tusaale kale de markaan anigoo kale ama iskuulada ayaasoo kale markaa waalidka loo yeedho erada waxaa u jira kulankii waalidiinta ha la yimaado waxa yimaada waa hooyo soomaaliyeed aabbu inta badan ma yimaado dareemaysaa markii hooyo soomaaliyeed oo dhowr ciyaar haysta inan yaroo 16 jir ama 17 jir ama 18 jira waxay u sheegi kartaa inta badan iskeeriya macaba intaan inta badan arkay waxaa kamid a markaad la hashatay waxa maanta waxaa jira kulankii waalidiinta kaale waalidiinta qaarkood waxay ku odhanayaan iskuulka waxa uu ku yaalla iskuulka waxa uu ku yaalla iskuulka ilmihiisu dhigtaa ha marka waana tirada beri hebel soo raaco hebel baa ku keenaya markaas ama hebel ayaa ku keenaysa waxa dhacaysa in waalidkiiba isku dayo waalid uu ilmihiisa iskuul kaa dhigtaan iskuulkaba aqoon meel ku yaallo ha way jiraan way dhacdaa inta badan waxaa kaloo laftigeedu inta badan aad arkaysaa waalidiinta qaarkoodoo ka fogaanaya inay ballanta yimaadaan ama telefoon kaa qaban ama ballantii marka la gaaray waqti yar kaa dhig odhanayaan xaggani wax ka dhacda oo lug baan ka jabay ama dhibaataasaa dhacdo ballan kale ilaaway way dhacda laakiin waxa cabdishakuur inta badan aad aad muhiim u ah dadka wadda kale kula degan norwejinka haddii xitaa ay kala tagaan ballanta labada waalid waa yimaadaan hadday wada joogaan wada yimaadaan waayo wuxuu og yahay muhiimadda ilmihiisani leeyahay hooyadu waxay rabtaa ilmahiga in looga warramo hooyadii macalinku toosay wada hadlaan aabuun waa sidaas oo kale sibu waxay markaa ula socon karay ilmihiisu inuu daroogo galay ama nolol kala galay wixii o dhan wey ha waayo marka loo yeedho waxaa la tusiya ilmihii sanadka o dhan wuxuu qabanay reboort baa la siinaya markaas reboortkii marka la siiyo markaa halkaa waxaa ka caddaanaysa ilmahani siduu yahay xaaladiisu meesha ku sugaanta marka waxyaabahaasoo badan baa inta badan keena marka waa dhib jirta cabdishakuuro inta badan saanda ku sheegay inta badan waxaa dhacdaa in ay soo noqnoqoto dhalinyar soomaaliya oo isdishay hebel kule maxay dilay ilmo ilmo midi geliyey ilmo halkaa lagu dilay dhalinyartaa ku jirta daroogada maxaa sabab ah inay isdilaan iyagu si gaar ah
يعني مركز سوق سوق صوب حاني دي نولا شي ريري حكي ما داري أساشي كتبا قعنت اللو قول لغو هادنا ما حاك اللي في يقوي ني استيلاه نوي سوق عرصدان برتا وحا انت بوضان مركب باريطان لغو سمي عرورتا دروقة دي جيشي استيلاسا انتو دبنا وحا سوق ريسي هو يكلي اما سنك المالك وحا الله يقال واسان كل شيء رول كي ابيو ماشي كبحي مركز مدى اللوان عرورتا سوق مركز استيلاسو انت بوضان لبها يدود بأكل شقايا ومركا يقول علقة يسأدي سني waxa iska goor imaaya isdhaan ma waxba isku qabsadaan wax aliyaga inta badan wax ka dhaxaya ma jiro oo iyaga arurto wax ka dhaxaysa ma jirto laakiin waxa imaanaysa tusaale kale marka meesha u soo leeyda leeyda green laa baash lagu yibiyo boqolkiiba 80 nation waxa jooga arur Soomaaliyeed arurta Soomaaliyeed ee ajinsi badan baa wada shaqeeyaan qof kale kama soo qaadan baash daroogada waxa laga yaabaa inay urur kale u soo diiban ama ka imaadaan Latin America ama ka imaadaan Afrika raasi mishtana ka imaadaan marka suuq gal la isku qabsado waxa la isku dayay marka caruurta meesha joogta dayag market key wax iibinaya meesha shaqadii fulinaya in la yiraahdo ka taqalo say meesha uga yaa wal isku hanjabaya hanjabaad diba marka dambi digaarisa marka dambe waxa lacaysan kooxdi min laga dilo argos ba bilaabmaya halkaas fiidmo ka bilaabsan markaas marka inta badan ma arkaysid dadkan baasha wada ee bagman ka deekeenay baasha inta badan lama arko laakiin caruurta Soomaalida isteesay dad badan dhowr gacmood bay soo maraysaa marka dadana caruurtaas imanaysa ayuu toos u yibinayaa ha caruurta Soomaalida dambe inta badan noqoto ku istila ku xabsiyada galay goob noqdan marka inta badan waxa soo baxay wax weeye nimanka bagman ka soo baxay caruurta Soomaalida islaayaan laakiin waxay ku isku haystaan dhuxda jeelaa ma jirto dhalinyaradu dabcan waddankan markay 18 ka yar yihiin shuruucdu siyaabay wala dhaqanta markay weynaadaan sibay wala dhaqanta imika in badan waxad maqalaysa dhalinyarta garoonlaan ee halka u baahsho ku yiyi xadiiq siinaani markii qaanga maxaa la yeelaa waa saashito sharci wado challenger u leeyahay markaas ilaa imika markaa tii meel qaar kood deey suuq oo soo kala kaad maraysa waxa gasa ilmo dadisu ay tahay 12-13 jiro iibinaya baash waa nasiib dar een dawladdu waxa mudaharintaasi inay wuxuugay ay ka saxato wax badan ka qabanay oo inta badan dawal arkay qof kasta meesha maray warkay in ciyaalka baasha ay binayaan dawladdu wax badan kama qabato marka waa dayac ka imaanay dhinaca dawladda dayac marka hore ka dhinaca waalidinta waa ilmo laba toban jir ama saddex jir ku bilaabay xishad iyo biyo ama isticmaalo waa yaan darawey ma si mustaqbal fiican ma yeelan laga ugu dambeyntana xabsi ku dambeynaya waa imka dil laga xabsiin noor iyo kale ama wadamada kale socdo waa halka ilmaha okay een المهم يا اللي إيه يا إلا أنت استيدا تمر ضعف يوم سحبس اللي وجوده وحوي الشرع يقول أنت بدل ما أقوله إن الماء كل ما مر بحد يروح لقوق قبتين هذا مر واحد يروح لقلني حبس يقول لي رجلي مر واحد يروح يطلع لك قدم يلا قوي حرينا يا أم دلوا قوي هيني يا لكن الماء مر الضرر هذا قال سال الله هيا ما أتكانسا لكن استيدا تجيب ما أنتوا قالوا بعسمه دم بيجي لقوق قبتين بيع قاتل ويا ما مركز marka inta wax soo wareego waxa lagu qabto waxa laga qaaday suuqa lagu soo deeyay waxa laga qabana waxa laga qaaday suuqa lagu soo deeyay laakiin maanta sidoo jir buuxiyo waxa lagu qabto ciqaabtoodu qaadanaya markaas had walba toos walba ha marka jalka imka dad tagta xabsiyo kale waxa ugu badan waa inta badan waxa ka badan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo intooda badan xashishada ay waxa ku soo galay istiilka ay dhibaato ku soo galay qofka inta ogaalkaaga maxaa ugu badan lagu xukumaa marka daroogada iyana lagu qabto xukuumada in mar aan la sheekaysto oo nu shaqo wada lahayn qolada la yiraahdo criminal officer goob meel carruurta dhalinyarada dadka adoo dadka xabsiga ku jira meel lagu hayo marka Norway inta badan xabsiga waxa loo isticmaalo la yiraahdo meel dadka dhaqaaqay loogu sameeyo marka nin meesha qaybta madax ka ah oo sheekaysana wuxuu ii sheegay in dhalinyarada inta badan loogu timaada wax kasta oo soo noqono ugu soo wada ugu dambeynta way ilmi marka wasiirka soo wareegayo ha way ilmi marka laga soo daayo xabsiga waxa tii jibaad xabsiga u dhameystay dibadda loo soo tooriyay xaq asaad simeeshi joogtum gutegeen mirkala ma tagay cid kale maba yaqaanba nad far kale cid kale yaqaan ma jirto barti laga soo qabtay xashid ku noqonaya asaad tii gutegeya ku hoos la wadaya mar labaad wala qabanay halkan baa lagu celinaya markaas marka waa nasiib darada jirta way inta badan caruurta haday galaan marka uga baxaan booy aad kaanaysa marka intu yani xariga maxaa ugu badan lagu xukumaa buur marka ilmaha ama dhaqan ciyaaha la yiraa ma waa yani hal la xukumo tusaale kale wax ku xinaanaysa wax lagu qabtay inta badan hadii daroogo badan lagu qabtay hadduu qof dimid gali oo kale waa dambi weyn weeye hadduu qof tiro kale dambi weyn noqonaysa hadii baas wax lagu qabtay waa dambi weyn hadii gacanta lagu qabtay soo iibinaya baashi inta badan waxa weeye marka wax qadii wax aan saw badan lagu qabto waxa laga yaabaa in dhowr brood xira markaas ama muddo la hayo la soo daaya ama in la wax xidha ganax loo soo jaro markaas
marka daba uu galayaa oo soo baxayaa oo galayaa oo soo baxayaa way meel ku tagaa ma haysto hadoo nolosha kale shaqadii kale way dii qofkii dambiga uu galay oo dambi baa lugay shaqo nolosha kale laga ka xirant nolosha aad ma doonan karo ma jirtaas dii waxa way marka imka shaqada qabsan waxa way booliska soo cadeeyay warqad cadeyn san nadiif tahay dii booliska marka warqad soo saaray waxa ku qoray magaca intaas oo dambiga kash qofna kuma shaqaleysiin imka qof dambiga oo dambiga inta la galay marka mar walba ka daba imaan saalmiin waa nasiib darada inta badan taala meesha marka jameelo ilmihi markuu galay ee dibta dhex galay madrugada bidna la xiray ee la xukumay mararka qaar ma looran kariya systemka ayaaba ilmaha ku haynayaba way hadii qofkii aanu isagu noloshiisi go'aamin karin inuu wixii ka dhex saaro awoodi ka saari lahayd ee dawladda ama qofkan mashruuc u sameyn lahayd na ay gacanta kala baxday waa in jiraanta ku jiro hal la xiro hal la soo daay marka gacantaas ma maqanta bas leedahay ma way maqati laakiin iyagu laftiisu waxa ku oranayaan qofkii isaga laftiisu waa qof weyn magaraas mar hadduuna rabin in la caawiyo oo isagu waxaan u doortay nooshan dariiqa maro wax badan looma qaban karo oranaya laakiin qofka hadduu rabin waxaan ka baxuu rabin inuu shaqeeyo nooshi dowlad bilaabo diyaar baa loo yimid runba laakiin ma badnaa inta badan fursadaha inta badan loo yirto meelaha ee qaybta xabsiga meel badan ku wareegaysta sa nooshaas ay ku jiraan aan guraanadka aan maalmaha ugu dambeeyay sidii hor dhacba ku sheegnay Oslo xafada kamida in dhalinyar yar yar oo bahashii isticmaaleysa bal waxa soo kordhaydana xuquuq yar guud naga sii waxa soo kordhay waxa weeye bariyahan dambaba dhowrkii sano u dambeeyay waxa weeye way soo koraysaa dhalinyarta isticmaasha darogada ama dhalinyarta ka ganacsatada waliba Soomaali si xoog leh u koraya xafada badan imka arkaysaa dhalinyar badan oo Soomaaliya ka soo baxeen oo ku soo baadhayta ku dhashay meeshaasi waatiyan ku sheegay meesh marti deegaanka xumaado oo deegaanka noo dad baran masaakiin oo faqri lagu ururiyo midaba fiican kama soo baxayaan مريض صوب عيب مرض عروتي إن مركز دبي وحشد دي بلاوة إن يعني استعمالها إلا يمكن الشيء يوم قرأ سائل ميرو سجل جرة يا لو أركي سوى ضربة استعمالي للي يد الصومالي با ويد آذو هسه ما قرأ سائل مركز وحوى نبدأ السوق ده سك شنو سنة كور لما أركي جري المصري ولا ضربة يبيني مركز لما رسول قرأ أصله سنترك لكن ما أنت واحد شو جابه الصومالي الجنب يقف قفوة وأركي سمر كام عيد كلامه مركز وارد نصيب برا سوق ده يستأون الله الدولي حلو هيلين أو طالع ماشي marka dhalinyartaasi wuu yiri waa ay xawayaan een laakiin dib kale isgaarsiin ma jiraan inta badan ugu xayihiin ina ku xayihiin ba dabcan la sheego waa kooxo laakiin inta badan ma inaan gaarin meelaha la ay maraya dadka jooga Canada iyo Mareykanka Ingiriiska oo kale dhulka waa inaan hada soo galo iskhaariji laakiin taa xambay oo ka bilaabato dariiqa waan hayna kulli ilaahay naga qabta laakiin wax way dariiqii waan hayna dariiqa ma taaruto Soomaalida haysan dariiq fiican ma waa dariiq arjadi su'aal aad u madawdahay oo u baahan in hadda wax laga qabto ولود ده لود وحي لقب خلا لقب. إن قرينا بين مرينا إن مرة بدنا نمك واحد الله شيء قد تك تراجس ككبي حواي إنه ليش ودي سبدل ويدي هدي أشاني بهين إن دل كود اللعلي. مركا سومالي ده بل محي سامين لا ده محي سامين كوي على تاريخ هاسمه. والله ليه بدنا نقول حركة ما دام أنت أنت بدنا نقول هاي معلم لعلي وهذا نص النقد. وي وحوي حتى المامرك العلي وحوي إن مهج اللي قعد عليه وحلو ضيعيه. ilmaan xishad buu ibnay eliyo da tur mar mar noqonaysa badi waxa jooga markuu weynaa dadkaas soo noqonaya markaas waxa soo noqonaya intooda badan iyaga iska inta markii tabay marka wadamada kale waxay nigeenay si badan inta badan waa wadamo dhisan oo wax walba sidii normal ka socda ma garanaysa oo wax badan inta badan ayna ahayn laakiin wadankeena markii mi lagayo waa mar dhul dagaal colaad ka socdaan oo laba geyn kariin ama waa meel ma garanaysa noloshood aad oo hoosaysan mi la qabsan kariin ama wax weey qofkan waalidka ilmaha hadda leeyahay inuuna mahaj ma rudi jaalin cili oo kaliya meesha lama baahna لكن ما نجود ياري قرش كل عمر لكن تكلم يضلا إن سؤال شيء يقول ربنا دوحة ويا يعني الدولة اللي لفت ذوينا تطرحين شبا ما خدت كلا تطرحين أنت تراجس كل حشران يسبدل ويا دور سنة الدنيا الله جو قبطه تطبع الله تطرحين له ما خا ما دت كان ويا شرع جا قاضم با دت كشرع جا لودي ذي با هديس قف وباسبور نرويش يا هايستو أما وكل شيء با sideeyo kala saameynaysa inta badan waxa u saameysa qofka doona qaadan dhalashada wadanka Norway hal isbuuc jira hadii darogo loo qabteen lacag markaas laakiin haddu qofku daa ku dhasho baasaboorka Norway ka leeyahay inta badan sidaan hubo waa lacag qabay lama celiyo laakiin adiga tusaale kale process ku jira hadii aad dambi gashay waxa lagu leeyahay dambiga aad gashay baasaboorka lagu ma siinayo ama sharci wadanka lagu ma siinayo mar hadaan sharciga wadanka STT si kaarad haysanin khatar ilma qofka suuq ku jira maal ilma inta loo baahdo in cali kara markaas waa la celiya marka dalal qofka marka isagoo qaxootinimo wadanka ku yimid la qaabilay soo dhaweeyay
مركو هذا نب مو يعني ودنا كده ديف كيني وعي يعني تسو يعني نقطون كرايم يدنبي مركو ده بحلي قفكن محام قبل دباتم ويا نحكي لو ودك ومكيني كده مركو واحد عايز إن مركو ودك على قسم المستفيدين وين العرين بدن تدو هاي بس الله تسو ودك تقول لي علني أرتو مثلا تقول لك إسا مركو ودي بجيت عب شكرا مرة بتاس إن ويا هاي كونانة بين مارينا شمال ومركو سو إنه سو صورو رينوين إن تدخل الصومالية كل نور ودك النرويج قلت سيدي وجوك على بدن تاعي مقالو يك ما أصلا وجوه وجن محاصر راح جاي صور هذا إن كل واحد وي أنت لو جاي مقالو يك مقالو مقالو ذيك وين تو كده بدن تاعي كل واحد يبغى تبان تاعي إنك أصلا مالها وجو بدن مالك كل كل واحد مقالو يك وين ويجرتا لكن سيدي عيالك أجنبي جاوا صار ما يسوي لي بس صومالي سو شيء صومالي سو ما صومالي صدقت كله هو واحد هذا نوع عصب من مركز سوق قيل مرة يبغى عروس صومالي ودروجي من سن العرق أجنبي جنوا دريميان تدك بدن كل واحد دريميان سيدم كل بارك يا مركا waxay noqonaysaa wax umada Soomaali lagu shaabuday la radiyay arurtooda criminal markaas marka waa arin jirto magaalo walba maanta in maadu waxa wax arkay baarga magaalada inay dhibtas ka jirto magaalo kale shiin inay dhibtas ka jirto oo arur Soomaali ay dareeki isku qabsan suuqana ana halkan ka galacsanaya ana ka galacsanaya ah dareeki aan aniga leeyahay oo dareeki aad u raadiyo markii dambe isku laayay laakiin jawaabo waxa laga yaabaa dad wadanka joogayna daawanaya inay la yaaban yihiin dhalinyar suuqa ku yibinaysa bahashi iyo bahashu ay dambi tahay waxa loo dhaaf dhaafaya waxa loo dhaafaya in waa runsa sheegisa inaan dhalinyaro waxa jira oo aad saaxib ahayn oo wuxuu marka hay'addu u shaqeyn jiray hay'ad in la yiraahdo UN Habitat in hay'ad bal maraynaya marka Afrika jooga markaas marka wuxuu yiri waxay ka shaqeyn jiray dal caruurtan yar Afrika ku dhalatay Soomaalida intooda badan sidee noloshooda loo wanaajiyo marka wuxuu yiri baartanka marka wadnaan shirarka nimaada Geneva New York Mareykanka waxa leeyahay caruurta loo sameeyo meel ay training ku sameeyaan tabar hal lagayo marka aniga biriga waxaan soo baxday buuri inayna caruurta Soomaalida ee deegaankani ku nool aanay haysan tasiilad ama waxyaabo u fududeynaya nolosha kuwa qurbo waxa haysan iyo marka ma haysan buuri marka mar haddii ilmi haysan buuri meel uu training ku sameeyo garoon ku badan uu haysan meel football ku ciyaaraan uu haysan meel uu dabaal meel uu farku ay mar haddii haysan marka aniga wax isku qacnay buuri caruurta Soomaalida inay xaq buuri marka ay dhibaato noqdaan dad criminal noqdaan laakiin waxaan hadda la yaabay buuri marka qurbi ay imiday caruurti halkan haysatay waxaan baahistay Soomaalida ahayd still wali dambiga dhibaatooyada dabada haystaan marka wuxuu wax dhigayna ku jiraa in mar walba inuu noqdo mid mushkiladeysan oo dhibaataysan marka waa saaxiib wax weyn qofku la yaabaya marka waxa gaajiga la kaba walaabo wadano kala duwan systemka kala duwan habka umada loo xisaabtamayo duwan dambiga kiniyo ma tabka dayti Soomaalida dhamaatayba turugada ku soo koraysa waa halka sawax lagu leeyahay gaari intaas oo durugay sidii tuubey kim toola qabtay meel kale kim biday ha marka waa wax halkaas waa ku socota halkaan dhibtu ba taala cashuuro in gunaanadkii jamaalo maxaa tala la wadaagaysaa waalidiinta ama dadka kale ku daawanaya ee arintan saameynta ku leedahay in waxaan aanu taladan la wadaagay waxa tii waalidinta Soomaalida waxa laga rabaa inay marka horeysaba digtoonaadaan ay arurtooda culayska saaraan waayo san horow sheegay waxay ugu qaalisan inuu haysanaa wax way ubad وبتكسرنا بدون كقصر أو مشكلة، مركا إلمني أنت ويا ريح وين الضباب قالوا لا صاحب ولا شقة يوحى لقبته الله جد ذاله سيبا أبي عشرة لو حوي بحمهمة إن عروته ذا سيبا إن مضى كان كور حيان أو وقت السيان أو عليك كسرة ويا حتى الماء يكون مشغول ويا ضرعة مشغولة يا حتى الماء يكون ويا ضرعة كرنية حتى الماء جت تربيدين ويا ضرعة تربيدين يا ويا سيستم بيكون كرنية ويا الماء يروح ويا الماء ما نتو ده شيء سنة مركو يجروح بلاوية مش عروته لديه ilmaha intu aftaada joogay baa lagu kulmay markaas maadaama lagu kulmayo adiguna dad qaybtaada dayacdo marka ay magacadaadu ka baxay marka cabshuur dardaarka wax way sibaa beer Soomaalida hurdada ka kacaan hawdada la cabtay in kursadaha oo shaqada ka soo baxaan aad iyo aad buu mahsiye hay Jamaal Axmed Cabdi macallin kana mid ah maqal radio waalidiin badan oo Soomaalida waxaan jecelahay inay barnaamijkan iyaguna ay ka faa'iideysan doonaan dad badan dabcan iyagu laftoodu wax badan ka fahmi laa bal dhalinyarta iyo jawigooda si loo fahmana aan iyaguna ay wax xog badan ka heli doonaan waxa wareysiga la socodsiin aniga waxa Cabdishakuur Maxamed Muuse tan inta ku kulmi doono wareysi kale oo kulanka korfeynta waxaan ku dhaafay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh